En tareme de chiri siyaasada hadii jeer tareme way iska soo baxaan laakiin haddana dadka ay qadiyadkan qaranku ka dhaxay way ka wada hadlaan caawa sinniyad wanaaga ayaa la isugu yimi Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaateena aad bay wanaagsan yihiin gudoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqayna waxaa la isla afkartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18 May in markaa la isugu yimaado markaasi qoto dheerna markaa looga wada hadlo inta ka horeeyana xaaladkaasi dhinac waliba hawshiisa uu ka soo diyaar garoobo odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadday caawa iyaguna halkan yimaadeen xaaladka inta kalena waa la isaga imanaya 18 May waa maalin qaran waynu weyneynaynaa odayaashu waxay ka cudur daarteen inay iyagu socdaalo goboladii ay tagaan oo munaasibadda aanay iman karin habeennimada meelihii ay tegayaanna way u fasaxan tahay wixii intaa ka dambeeyana waan isaga imanayna